kan uga dhawaaqo golaha xukuumadda ama golaha wasiirada Soomaaliya. Magacaabista golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97-aad faqradiisa 3-aad ee dastuurka ku meelgaarka ah, markii uu arkay qodobka 98-aad faqradiisa xarafka A iyo B ee dastuurka ku meelgaarka ah, markii uu arkay qodobka 100-aad xarafka A iyo B iyo A ee dastuurka ku meelgaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey madaxweynaha talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay qodobka 1-aad xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin sida soo socota. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macallin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macallin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. General Cabdulaahi Axmed Jaamac Elkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Fardowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa. Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marwo Qadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Dr. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha. Mudane Axmed Madoobe Nunow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Dr. Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Daawud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Jaamac Takhal Cabaas, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Maxamed Barre Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Iyo Marwo Qadiijo Maxamed Almakhzuumi, wasiirka wasaaradda bay'ada iyo isbeddelka cimilada.